kula waan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan soo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid noqon doona doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si habsami leh ay uga socdaan maamul goboleedyada waxa kale oo aad ku daawan doontaan tikreega oo la wareegay magaalo istaraatiiji ah taasi oo ka tirsan gobolka iyaga ay joogaan iyo waliba ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo qorsheynaya inay gudaha u galaan gobolka Tigreega Umar Cabdirashiid oo ka hadlay doorashadii maalmadii shalay ka dhacday Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Ruushka iyo waliba Ukraine oo taageero ka helaysa qayb iyada ka mid ah dalka Mareykanka daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaa maalmimadii shalay ilaa iyo maanta ka socdo dalka Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland doorashada golaha shacabka doorashadani ayaa maalmimadii shalay si habsami leh uga socotay Puntland iyadoo maantana ay ku soo biirtay Jubbaland dadka arrimahan falanqeeya ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in arrintani aysan ahayn doorasho balse ay tahay xulasho taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay nin jecleysi maadaama goobaha doorashada lagu qabanayo iyo habka loo qabanayo iyo siyaasiyiintii tartamayay iyo qayb ka mid ah laga reebay inay doorashada ay ka qayb galaan isla markaasina qof kasta oo tartamayo kaasi oo maamulka uu ka yahay raali uu keensanayo qof isaga malxiis u noqonaya Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu si adag uga falceliyay doorashadii xubnaha golaha shacabka ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Garowe Umar Cabdirashiid ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyay doorashadaasi isaga oo su'aalo badan ka keenay goobta ay ka dhacday habka ay u dhacday iyo dadka la tartansiinayay intaba Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu walaacan uu ka muujiyay doorashada habka loo maamusay amaba loo qabtay sidoo kale waxa uu su'aalo uu ka keenay sida gudiga doorashooyinka uu waajihi karo arrimahan iyo cidda ay tahay in laga xisaabtamo maadaama doorashada hadda socoto la arkayo in ay waji kale ay yeelatay isla markaasina qaabkii markii hore ay ku socotay ee ahayd xulashada in uusan waxba iska bedelin haddii doorashada lagu qabto xerya ciidan waa maxay khatarta ah ee ku imaan karto gudiga doorashada ay waajihi karaan waayo waxaan ognahay in doorashadii ka dhacday maalmadii shalay Garowe in lagu qabtay xero ciidan taasi oo aysan suurtagal u ahayn in musharaxiintii tartamayay ay halkaasi ku soo bandhigaan erjiga ay doonayeen inay la wadaagaan odayaashooda doorashada hadda ka socota Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasaa amaba lagu sheegi karaa inay tahay doorashadii ugu korrupshanka badneed amaba ugu musuqmaasuqa badneed maadaama doorashadani ay tahay aniga igu shub aniga i doora hadda si aan hadhow adigana aan ku doorto waayo waxaa inta badan la arkayaa dadka soo baxayo iyo goobaha ay ka soo baxayaan in ay yihiin ama dadkii la tartami lahaa ee kursiga lahaa in loo diidan yahay isla markaasina qof malxiis ah kaliya loo keenayo magaalada Gurweel iyadana waxaa la soo sheegayaa in halkaasi ay ciidamada dowladda federaalka qaybtooda gorgor ay sheegeen in ay ku soo bandhigeen gaari ay ku sheegeen in ay lahaayeen Al-Shabaab kaasi oo doonayay in ay isku qarxiyaan ciidamada oo howlgalkan sameeyay ayaa waxa ay sheegeen inay ka guuleysteen ciidamadii Al-Shabaab ee weerarka ku soo ahaa magaalada Gurweel ama doonayay in khalkhal ay geliyaan amniga magaalada Gurweel gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurweel Cabdishakuur Indho iyo taliyaha guutada 17-aad ee gorgor gaashaan la dhexeeyay dayax Cabdi Cabdulle iyo kusimaha guutada 15-aad ee qaybtiisa 12-aad ee ciidamada xoogga dable ayaa sheegay in howlgal la qorsheysan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug ay ku direen dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo qabteen gaari ay wateen oo ah nooca loo yaqaan baradho kaasi oo loo adeegsan rabay in lagu fuliyo qaraxyada
انت بدن مال مهدم به ايا وحا لسو شيغ ايا ان هالكاسي ويكا سعدان دا بغاقيا ايدان كواسي او اي سمينا ايا نعيدة مدى الدولة دا يولي باكوا قل مدوك او ايغانا قرب كهلا ايا او قرب سينا ايا عنده ايدا مدى تكريغ واهدي اينو ادا دنكاس ايا ايثو بي ايدا مدى تكريغ ايا وحا اي لووريغين مغالا دا ادي قوصة اي قبالكا تكريغا dagaal culus oo maalmihii la soo dhaafay ka socday aagaasi oo u dhaxay ciidamada Eritrea oo taageero ka helay kuwa deegaanka Ahmarada iyo waliba xoogaga iyo xoogaga Tigreega ayaa wali halkiisii ka sii socdo waxaadii aan ku bidaamiyay dagaalka waxa uu dhaxay ciidamada Eritrea oo ay kaabayaan kuwa Ahmarada waxa ay dagaalka kula jiraan waa ciidamada Tigreega sida aan la wada soconay ee wareedyo ku sugan aagaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Adigos iyo waliba nawaaxigeeda magaaladani ayaa ah magaalo istaraatiiji ah kun haboon dhanka dirirta ama dagaalka ciidamada Eritrea ayaa halkaasi looga taagroonaaday iyadoo oo laga riixay halkaasi hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee loo yaqaan UNHCR ayaa waxa ay warbixin ay soo saartay ee ku sheegtay in 20 ka mid ah qaxootiga Eritrea ay ku dhinteen 6 toddobaad u dambeeyay dawlaan dadkan u dhamaanaya dawlaanta ayaa waxa ay ka soo jeedaan magaalada dalka Eritrea waxa ayna qaxooti ay ku yihiin gudaha gobolka Tigreega gudiga ayaa sheegay in 2500 oo kun oo qaxooti Eritrean ah ay ku sugan yihiin laba xira oo ku yaala gudaha gobolka Tigreega waxa ayna ku baaqeen in xabad joojin laga dhaxdhigo dawladda iyo waliba TPLF si dadkaasi loogu raro dalka Eritrea ayna u helaan dalka iyaga ay ku noolaayeen si xorna ay u joogi karaan gudiga ayaa waxa uu sii raaciyay in shaqaalaha aysan u suurta gelinin in xariyahaasi ay dawo iyo waliba caawimaad kale ay gaarsiiyaan maadaama halkaasi ay tahay goob colaadeed oo laga cabsi qabo in xilli kasta uu dagaal uu ka dhaco haddii aynu aadno dhankaas iyo Ukraine Britain ayaa waxa ay sabtidii ku eedeysay Ruushka in ay ku doonayso in hoggaamiyaha taageersan madaxweynaha uga dhigto Ukraine iyaga oo sheegay in sirdoonka Ruushka ay la xiriireen siyaasigin hore oo reer Ukraine ah si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qabanayo dalkaasi uuna ku qabsan doono ku qabsan rabo Ruushka wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan bixin wax cadeyma ah oo ay ku taageerayso eedeynteeda oo ka timid xilli xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka ka dhalatay ciidamada Moscow oo dowlatus ka sameeyay xuduuda Ukraine Moscow waxa ay beenisay sheegashooyinka reer galbeedka ee ah inay qorsheynayso inay qabsato dalka Ukraine wasaaradda arrimaha dibadda Britain ayaa sheegtay in ay heshay xog muujinaysa in dawladda Ruushka ay ka fikirayso in ay sharci dejiyo hore ee Ukraine Yevhim ay ka dhigto hoggaamiyaha dalkaasi isla markaasina iyaga u shaqeyn doono daawadayaal waxa intaasi inooga dhan warbixin dalii dibadda naga soo gaaray halkan aad kala socoteen intaan warka mid xigo ku kulmin hadii ay beedmo waxaan kaga tagayaa nabad galyo nooli kulantee.